waxa magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyay tababar qaatay muddo 5 maalin ah kaas oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Albany wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo diyaarintiisa iyo qorshihiisa dejisay halka wasaaradda Koonfur Galbeed ee warfaafintu ayna ay marti gelisay dadka ka qaybgalayay oo isugu jiray saxafiyiin qaar ka mid ah gobollada dalka laga kala keenay muddadii uu socday waxay halkan ku qaateen casharro kala duwan iyadoo ugu dambeyn maanta xiritaankii ay ku soo bandhigeen muuqaallo iyo aragtiyo kala duwan oo ay ka heleen intii tababarkan uu socday muuqaalladaas ayaa qeexayay muddadii tababarku uu socday waxyaabihii ay ku barteen dhalinyaradii kala duwanaa ee laga kala keenay qaar ka mid ah gobollada dalka ee tababarka ku qaatay magaalada Baydhabo waakan mid ka mid ah dadkii ka faa'iideystay tababarka muddada 5 maalin ah oo sharaxaya waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ka dhaxlay intii tababarku socday goobaha dagaalka oo dabcan wariyaasha halkan ku sugan ay u badnaayeen wariyaasha furimaha dagaalka ka soo waramayay haddaynan helin qadada ama qorshaha ugu muhiimsan ee badbaadada noloshooda iyo tabinta wararka looga baahan yahay furamaha dagaalka ay ka keenaan aysan wax badan suura galeen Fartuun Axmed Xasan agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa sharaxaysa qaabka loo soo qorsheeyay tababarkan ee lagu dhaqangeliyay sanadkan bilowgiisana magaalada Baydhabo martigeliyay ay u noqotay horta magaalada wax badan oo naga qarsoon way jirtaa wax badan oo warbaahinta ay qaadanina waa jirtaa oo horumar ballaaran ee magaaladan ka muuqdo dhanka abniga magaaladan waa magaalo abnigeeda aad u fiican yahay xala 12-kii saqdi dhexe magaalada ka imaanay waa magaalo iska caadiya oo qof walba iska lugeyn karo meesha roman iska tagi karo taas horta way ka daboolan tahay waxaan filaa tiimka inta yimid ee warbaahinada qaranka iyo gobolka Banaadir iyo ka kala socda inay gaarsiin doonaan dadka ay ka imaadeen gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa soo dhaweeyay dadka tababarkan qaadanayay waxa uuna ka sheekeeyay muddadii halkan ay ku sugnaayeen iyo sida loola falgalay dad badan oo Baydhabo madinkurayd ee tamir raayse fahamkii madorka haysan iyo fahamkii hodka haysan ma raayse ida meebonsho inshaal doonto dhinaca abni haatoy dhinaca meebo oo horumarada shishal doon haatoy laakiin kulama lankuuriyaha walbadan hoos dareero walbadan arage walbadan meebo sun meebo ribood gareeya wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa soo xiray ugu dambeyn tababarka iyadoo uu ka sheekeeyay maraaxishii uu soo maray tababar Baydhabo inay marti geliso iyo ugu dambeyn qaabka haatan loogu soo xiray dadka qaadanaya tababarka dowladda Koonfur Galbeed mayba diyaaran tahay walkasto yacni wariyaasha iyo kusoo biyaayeen horumar qof kasto yacni wariyaasha horumariyo inay ka dhowaato magaalada Baydhabo iyo guud ahaan yacni deegaanka deegaanada Koonfur Galbeed mayba fududayaan waxyaabo kasto oo suurta geliya in wariyaashaasi capacity show iyo aqoontii oo laga dhiso wasaaradda maalin kasta anteeganta tababarkan oo inta badan lagu qaadanayo casharro la xiriira la dagaalanka argagixisada ammaanka iyo badqabka wariyaha ayaa noqonaya mid gaara ilaaqa gobollada dhan kana wada faa'iideystaan saxafiyiinta oo dhan sugaal macalin maxamuud telefishinka qaranka soomaaliya magaalada Baydhabo.